aqal fadhigana 14-naadii xildhibaannada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiilay ayaa furmay maalinkii shalay ahaa isla markaasina uu shir gudoominayay maayarka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Umar Cabdi iyadoo maanta loo balansanaa ansixinta odoraska miisaaniyadda 2018 iyagoo ay fadhigaasi ka soo haadireen 19 xildhibaan intaas ka dib waxa si rasmi ah loo gudagalay ansixinta miisaaniyadda odoraska 2018 oo ay cod gacan taaga ugu codeeyeen xildhibaannada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiilay waxana ansixinta miisaaniyadda ni faahfaahiyay maayarka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Umar waxana hadaladiisi kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaynu gudageli doonaa ansixinta miisaaniyadda golaha deegaanka gobolka Gabiilay 2018 marka xildhibaannada inta oo gol miisaaniyadda 2018 inay saa ku ansixino gacanta tahay golaha waxa fadhiyay 19 xildhibaan 16 xildhibaan miisaaniyadda way codeeyeen 2 xildhibaan way diideen gudoomiyuhuna ma codeyn sidaas ay miisaaniyadda golaha deegaanka 2018 ay ansax ku tahay aad iyo aad baan mahadsantahay si kastaba ha ahaatee ansixinta miisaaniyadda odoroska 2018 ayaa ku soo dhamaatay jawi degan waayo la xaji warbaahinta qaranka magaalada Gabiilay ee xarunta gobolka Gabiilay